وأستاذ مصطفى سودوو برامج كان شيك وذاك أن وحى أن مات أن وفدنا إن أن ماركت أن غرفينو أو كوذا شيك يسنو شيك فنيدا ما نفاي أو ماركت كم بد أشي كوين كوجو فعوين ماركت لقري أن مركا شيك لا سو المود نتهاي مد كلا ساريسا تاريخدا شيكا فانيدا سوماليدا او ليكارو وا مرحلهد او مفصلي او كلا ساريسو شيكا فانيدا عصريغا هي شيكا فانيدا او قديمك اه حربنا مركين ان كبلاو نبل ورت ما حلو كلا غرتا ليكار شيكدا وا شيكا عصري شيكدا وا شيكا قديمه او ليكار الياتكا مقاوبك او شيكا فانيدا محصلها استاذ بسم الله الرحمن الرحيم adiga iyo tiimka barnaamijka duubaya iyo yareer astaanba wa salaamaya iyo daawadayaasha ee inta ka dib dabcan sheeka faneedan casriga waxa nolosha waxa ka dhaca mar walba isbeddel joogti ku jirta isbeddelkaas marka waxyaabaha isla bedelaya waxa kamid ah dadka hab dhaqankooda fikirkooda sidoo kale waxyaabaha madadaalada iyo aqoonta habka la isugu tabiya isna wuu isla bedelaa wax laga yaabo isagoo isla qaabkiisa inuu shaati cusub u xirto marka habkan sheeka warinta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu hor ugu qadiimsan ee bulshooyinku ay isugu gudbin jireen ama madadaalaha ama aqoonta ama fikradaha waxa kale oo ku jirto qayb weyn ku ahayd barbaarinta bulshada gaar ahaan ubadka oo bulshada dhaqankeeda iyo qiyamkeeda hababka isugu tabiso mar walba waxa qayb ka ahaa sheekooyinka markii nolosha casriga soo baxday dhowrkii 100 sano ugu dambeeyay qaabab yar cusub ay yeelatay markii nolosheena Soomaalida loo yimaadana bartamihii qarnigii 20aad ayaa nolosha casriga ah ay saameyn ku yeelatay nolosheena saameyn muuqata yani sheeka faneeduna marka xilligaas ayay lana curatay markii far Soomaalida la qoreyna si fiican bay u soo baxday markii laga hadlo oo la yiraahdo sheeka faneeda sheekooyinka hore waxaan ku magacaabi karnaa sheekooyideed oo degdeer iyo arweelo iyo diin iyo dawaco iyo sheekooyin kala duwan oo noocyo kala ah ayaa laga sheekeyn jiray ha kala duwanaadaan laakiin waa sheekeyideed waa sheeko soo jiri jirta yani sheekadan casriga ah marka laba arimood ba mar walba isbedelaya waxa isbedelaya mowduucyada ay sheekadu ka hadlayso iyo qaabka habka iyo qaabka loo isticmaalayo mowduucyadu waxay la socdaan dadkii hore sibay u fikirayeen waxyaabana way danaynayeen waxyaabana way xiise gelinayeen dadka xilligan joogana si kale oo sidii ka yar duwan bay u fikirayaan waxyaabana way danaynayaan waxyaabana way xiise gelinayaan marka sheekadu mowduuc ahaan waa inay soo tabisaa waxa ay dadku danaynayaan waayaha noloshooda ku xeeran wax xiise gelinaya oo dhadhan u sameynaya oo dhinac ay ku qoslaan farshaxnimo dhinaca kaleetana habka loo soo tebinayo yani stylka loo yaqaano iyo farshaxnimada ama afshaxnimada iyadana waa inay tahay marba casrigaas waxa jira in marka markii laba xilli oo kala duwan la isbarbar dhiga waxaa kuu soo baxaya isbeddelka u dhexeeya oo haddii hadda 2020-kii joognaa haddii aan 30 sano dib u noqono waxa inoo soo baxaya isbeddel yaroon weyneyn laakiin haddaan 10 sano dib u laabanno oon isbarbar dhigno waxay noo soo baxaya farqi ka duwan marka sheekadan maanafay waxaa lagu tilmaamaa qolooyinkan cilmi baaristu ku sameeyey markay fiirshaan sheeko hideedii Soomaalida ee soo jireenka ahayd eenu afka isugu tabin jirnay iyo sheekadan casriga ah marxalad u dhexaysa jirta oo lagu magacaabi karo xilli kala guura marka xilliga kala guurka wuxuu noqday sheeko sheeko casrigii wuxuu ka wataa tilmaamo laakiin mowduucyadii iyo habkii loo warinayay in badan oo kamid ah sheeko hideediibu wataa laakiin maanafay marka loo fiirsado mowduucyada laga hadlayo iyo habka farshaxan habka yani loo soo tabinayo labadaba hab casri oo buuxda ayay ahayd oo hadda ninkan suugaanta iyo afka soomaalida baa nin khabiir oo ku xeel dheeraaya Andarwiski professor Andarwiski ama macalin guusha la dhihi jiray waa ninka markii la fiirsho sheekooyinka soomaalida cilmi baarista dhinaca xoog labu kaga sameeyey marka wuxuu ku tilmaamay sheekada maanafay
maqaamkii sheekh kafaneed ee Soomaalida waxay soo gaarsiisay heer caalami ah, heerka caalamka ee habkii caalamku mowduucyada u sameeyay iyo habkii loo soo gudbinayay labadaba inay meesha soo gaarsiisay. Marka magac hadalhaynteeda badan ma aha kaliya in sheeko ahaan looga helay, way qurux badan tahay sheeko ahaan waa looga helay, laakiin xilligaas ayaa waxay ahayd xilligii kala guurka ahayd bay tallaabo bootin weyn ay sameysay. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha saameynta badan ay u yeelatay bay ka mid tahay dabcan. Waxyaabaha oo sheeko faneed oo maaragtay maanafay ay sameysay, kacdoonka ay sameysay, waxaa ka mid ah in ay soo ka dhex dareemaysid characteriska ama ashkhaas sheekada ku dhex jiro oo isbabedelkooda fikradeed iyo qaab dhismeedkooda maaragtay shaksiyada ama bulshaa noqdo ama shaksiyada waa ka dhex dareemaysaa. Adigu Axmed ayaa arkaysid qaabku uu maaragtay gurigooda ugu dhex koray iyo qaabku u noolaa iyo maaragtay aabihiisa, sidoo kale faamiligii maaragtay maana oo iyadana oo aad arkaysid dhaqamadoodii iyo hadaladooda. Marka waxaa la dhahaa characterka iyo dialoga waa waxyaaba casri iyo waxyaaba u gaarka ah sheekooyinka casriga. Waxay iga warantaa isweydiinayaba dialoga ama iswaraysiga iyo kobaca shaksiyadda sidee ugu dhex muuqataa sheekadii maanafay oo kale. Sheekada maanafay dabcan waana saa tilmaanta mugtay dialogu qayb weyn oo muhiim ka yahay wada say dadku isku wada sheekada ay u wadaagayaan iyo ereyada. Yacni markaad akhrido sheekada maanafay waxaa ka muuqata qoraagu inuu goostay inuu isku dhafo, yacni si farshaxanimo leh inuu isugu dhafo labada qof inay hadalna isweydaarsadaan, qoraaguna inuu kuu sheekeeyo, yacni qofkii sheekada warinayana inuu kuu sheego. Marka haddii la badiyo inuu qofkan sheekada warinayaa dheereeyo waa lagu caajisaa. Haddii wada sheekaysi labada qof iyo hadalladoodiiun ay noqotana iyadana waa lagu caajisaa. Isaga marka si fiican buu isugu dhafay, weliba waxaa ka muuqata hadalka qofku uu ku hadlayo waa hadal u qalma karakterkaas ama qofkaasi hadal ku habboon. Tusaale ahaan, maanafay markay hadlayso afkii ree xamarka ee xamarweyne lagaga hadlayay ayay ku hadlaysaa lahjad ahaan, laakiin jaamac dhigay markuu hadlayo oday weynuu miyi ku soo koray oo halkaa ku soo barbaaray oo nin weyne ah afkii uu ku hadlayay ee uu xaggaa kala yimid ayuu sidiisii ugu hadlayaa. Cumarey oo sheekada ku jira oo isku magac dhowd yihiinba ciyaalka yaryar ee reer xamarka lahjadoodii hoose ku hadlayeen ayaa ka muuqanaya. Axmed Jaamac oo isna meesha ku jira, injineer Axmed Jaamac isna wuxuu ku hadlayaa dhalinyaradii reer magaalka ee toddobaatanaadkii luqadii ay ku hadli jireen. Marka dhinaca markaad eegto, marka lahjadii iyo luqadani luqad qofkan ku habboon, ilmaha yar luqad uu ku hadlayo iyo qof miyi kusoo barbaaray, ilaan sheekada inuu miyi kusoo barbaaray ugu jirtaa moogtahay, taas waa dhinac dialoga. Marka dhadhan bay u yeelaysaa, markaasa waxaad rumaysanaysaa sheekadan inayna jilid ahayn, inay dhab tahay, way moogtahay, way iswaafaqaysaa. Waxaa kaloo ku jirta xaaladda uu qofku yahay. Tusaale ahaan, wiil iyo aabihii baa wada hadlaya. Marka wiili aabihii markay wada hadlayaan, siday u wada hadlayaan iyo arrin ay ku kala ra'yi duwan yihiin uga wada hadlayaan way ka duwan tahay marka laba dhalinyaro oo isku da'ihi ay arrin ay ku kala ra'yi duwan yihiin ay ka wada hadlayaan. Markaasa waxaad arkaysaa Axmed Jaamac iyo aabihiis Jaamac markay arrin ay ku kala ra'yi duwan yihiin ka wada hadlayaan, Axmed Jaamac siduu aabihii u ixtiraamayo isagoo ka ra'yi duwan, laakiin marka kulmiye iyo Axmed Jaamac ay sheekaysanayaan oo niman dhalinyaro isku da'ah si ka saraaxo badan bay uga doodayaan, way kala ra'yi duwan yihiin, wayna ka doodayaan, waa niman siman, yani waa isku da'ahaan siman. Marka halkaas marka la eego waxaad arkaysaa marka wixii dhabnimadiiba usii dhoweynaysaa sheekadana qiimaheeda waxyaabaha kordhiya waxaa ka mid ah qofkan taawanaya waa inuu dareemaa waxaana inay dhab yihiin, hadduu dareemo waxaana inay jilid yihiin ama waaqicii ay ka duwan yihiin. Oo tusaale ahaan wiilka 20 jirka iyo aabihiisa 10 jirkii siday u wada hadlaan si ka duwan hadday sheekada ugu sheekaystaan bulshada ka soo boodaysa ama waxaa loo arkayaa wax kale, laakiin markii siday bulshada kala ra'yi doonaadaan, laakiin siday markay u kala hadlaan oo ay asluubtii aan laga tegin waxay keenaysaa
maanafay iyo aabaheed iyo qoyskeeda la mid a dabcan qaabkeedii ahaa halka ay markay walaasheed iyo wada joogaan si kale ka duwan ay tahay ha marka qaabkaas marka waxay dhadhan u yeelay yacni waxay u dhoweynaysaa runnimadkii dabcan riwaayadaha markii la qoraayo qaababka loo qoro waxay yihiin qaabab uu isticmaalo qofka qoraaga waxaa ka mid a qofka qoraaga inuu isagana raawi noqdo uu aad ka dhex dareen sheekada inuu qof kuu sheekeenayo uu ku leeyahay maalin hebel waxaasaa dhacay waxaa kaloo jirto inuu isticmaalayo codad kale oo dadka characteriska ay hadlayaan iyo marna waxaa jiro qaab kaloo saddexaad waxaa jiro qofka qoraaga uu soo dhexgalaayo interventional uu soo dhexgalaayo uu isaga ku darsanayo marar u dhahay laakiin sheekada eeda ee iswadayso characteriska ay sheekeysanayaan marka waxaa fahmaysaa riwaayadda maxamed daahir afraax inuu isticmaalay laba qaybood marna uu isaga kula hadlayo marna ay characteriska sheekada ku jiro ayga ay sheekada wadayaan maaragta dareemaysid waana waxyaabaha qurxiyey una isku dhiilitiray labadii buu isku daray waxaa kaloo ka muuqata inuu isku haddii tusaale ahaan mid la xoog badiyo oo la badiyo waxaa laga yaabaa inaad ku yar daasho yacni iyagun maanta haddii sheekadooda wada sheekaysanayna ay badato ama qofkan qoraaga ah sheekada ku dhex jira tebintiisa uu badiyo marka labada waxa laga yaabaa mogta midba dhaliil buu yar yeelanaya marka waxaa ka muuqata inuu isku yar inuu si isku dheelitiran ah oo taasi waxay kordhinaysaa xiisaha markaas waxaa is leedahay mararka qaarkood labadan qof ee wada sheekaysanaya haddii sheekadooda uu sii wadi lahaa inaad ka xiise goyn lahayd soo dhexgelkiisu xiisuu muujad kaluu kugu yar furay kadib markaad ka gudubtay waxaa laga yaabaa marka dhinac kale maaha inuu asluub ahaan usoo dhex galay labada qof way sheekaysanayeen ereyay isweydiinayeen laakiin isagu markuu soo dhex galay waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego labadan qof qof ka mid ah maskaxdiisa maxaa ka dhex dhacaayay qofka isla sheekaysanaya marka isagaa kuu sheegaya qofkii wuxuu iskula sheekaysanaya marka taas waxay kuu keenaysaa arrin ka duwan adoo uu tareenka kusoo yar saaro qofkaa wixii madaxiisa ka guuxayay ah ayuu haddana meesha kusoo celinaya marka waxaa cajiibka waxaa suuraddii oo dhammaystirna helaysa oo qaabkii psychologic ahay dadkan u sheekaysanayeen maanafaayo aabaheeda ama axmed iyo jaamac dhigay aabihiisa iyo kulmi saaxiibkiisa marka sheekada waxyaabaha cajiibka ay ku tahay waxaa waaye in ay hal mar ay ku tusayso shuruuddii bulsho iyo middii psychology waagaas jiray marka waxaan rabnaa inaa xoogaa faahfaahinka maanafaay sidee u taariikhaysay dareenkii bulshada iyo dareenkii maaragtay qofkii dhammaadkii toddobaatameeyadii iyo bilowgii sideetameeyadii noolaa horta waa saad u tilmaantay oo waxaa ku jirtaa dadkan sheekooyinka qora sheeko faneedda qora hibadoodu way kala duwan tahay marka dadka qaarkood waxaa jira hibo u leh qofkan ay ka sheekaynayaan ee sheekada jilaya siduu u fikirayay iyo wixii maskaxdiisa dhex wareegayay iyo wixii ka dhex guuxayay inay u degaan soo faagaan bannaanka keenaan oo adigay ku horkeenayaan markaasaa qofkan la sheegaya hebel inuu hebel yahay waxaa la mid a bulshada laftirkeeda bulshadu say u fikirtaa doodaha ka dhex jiraa maxay yihiin dhaqamada kala duwan maxay yihiin marka sheekadan maanafaay markaad fiiriso iyo guud ahaan sheekooyinka uu afrax uu qoray kuwii xiliyada iyo kuwa gaagaaban xataa inkastoo sheekooyinkan dheer ee novelku ay arrintaa caan ku yihiin waxaa ka muuqata afrax inuu hibo u lahaa laba arrimoodba yacni qoraayada hibada u leh inuu ka mid yahay inuu qofkan siduu u fikirayay iyo wixii gudihiisa ka dhex guuxay uu bannaanka kuu keeno marka si fiican buu kuula socodsiinaya oo marka waasi waa wax waxaas leeda waa duruus psychology oo qofkii bini aadamkiiba kaaga tan kaleetana waxa weyaan bulshadii xilligaas say u fikireen dabcan markaynu fiirino bulshada soomaalidu toddobaatanaadkii dabcan lixdanaadkii way jirtay laakiin toddobaatanaadkii muujad xoog laa jirtay waxaa waxaan la yidhahaa transformation bulshada waxaa ku dhacayay waxaa isbedelayay dhaqankeedii magaalada tiro badan baa magaalada soo gelaysay habdhaqankii miyiga iyo habdhaqankii magaalada habdhaqan magaalo cusub baa abuurmayay habdhaqankii miyiguna weli magaaladii uu kasii dhex jiraa marka waxaa ku jirta xilligaas labadan dhaqan waxaa ka jiraya dabcan way iska hor imanayaan loolan iyo isku dhac baa jiraya waxaa ku jira toddobaatanaadkii nolosha dhaqaaluhu sibay u samaysan tahay xaaladda siyaasadeed
ee dalku sibay ahayd maamulkii dawladnimadu marka marxaladda waaye gaar u lahaa marka inahaasba marka aad sheekada akhrido manafay waad ka dhexelaysaa dhaqankii hore ee Soomaalida soo jiray iyo dhaqanka cusub loolanka ka dhaxeeya waa manafay iyo qoyskooda ee aqalkooda arintan ka dhacaysa yaa si xoog leh ku tusinaysa hannaankii dawladeed iyo waxyaabihii dhaliilihii jiray muxuu ahaay jaamac dhigay iyo waxyaabuhu sameynayo iyo waxbay dhinacbay ka soo muujinaysaa waxyaabaha noocaas marka waxay ka mid yihiin waxaa faaleeyey dadkan arrimaha soomaalida wax ka qora waxaa ka mid ah professor Lirwin markay faaleysay waxay tiri sheeko faneentada uu qoray Afrax waxay la mid yihiin daaqad laga daawisiinayo bulshada soomaalida oo markaad akhrisato manafay waxaad imanaysaa soomaaliya 70-aadkii 80-aadkii muqdisho markaas dowladdu waxay sii tagaysaa xamarweyne dhinaca xaaladdiina marka arintaas waa dabcan waxay keentay marmar waxa isleedahay marka haddii ama dhinacan haddii qof ahaan loo fiirsana psychology ahaana duruus badan baa ku jirta bulsho ahaan haddii loo eegana sociology iyo bulshadaas sida ahayd iyo oo la yani wuxuu ku diiwaan gelinayaa fikirkii iyo nuxurkii iyo dhacdooyinkii iyo wixii oo ah yani waxyaabihii xaqiiq ahaan uga dhacayay bulshada oo la isku kakabay sheekadan male awaalku mugti banaanka ma keenin laakiin xaqiiqooyin kala duwan oo inta la isku keenay la isku kabo la isku rakibay ayaa waxa lagaaga soo saaray wax marka halkaa waxay ka mid tahay sheekooyinka sida fiican waa lagu ammaanaa yani ustaad waa midda ku fahmaysa horta farqiga u dhexeeyo ninkan taariikhyahanka ama ereyga carabiga muarikh laho iyo ninka novelistig oo sheeko faneed qoray maaragtay ninka muarikh taariikhda si oo maaragtay qalalan oo maaragtay ayuu usoo gudbiyaa waxaasaa dhacay ama taariikh ha noqoto ama ha noqoto inuu fasiro waxyaabihii qarso laakiin ninka oo riwaayad qorayo haddii riwaayad noqoto taariikh sheekeynayso waxaa lagu daraa cunsurka loo daraamada oo waana dhacdooyinka isugu xigxigaan marka sheekadan waxaad dareemaysaa dhacdaba dhacdada ku xigto in si daraameysan oo maaragtaytaxanaistaba xigo weliba waxaad dareemaysaa marka manafay ay soo raacayso maaragtay asxaabteedii axmed iyo maaragtay tiimkiisa ay soo raacayso marka ugu horeysa eeda banaan ay aaday ay tahay oo aad dareemaysid qof markaas oo dad reemigaal aho maaragtay oo dhaqdhaqaaqyo ka duwan ama xafladda ha noqdaan ka duwan dadka caadiga leh marka se iskula sheekaysanay daraamada noocaase iyo waxaa kaloo cajiiba qofka muqdisho imaanin si daraamo ahaan magaalada muqdisho wuxuu ka dhex baran karaa manafaa sheekada hadday noqoto isgooska shabeelle bankiga dhexe isgooskada maaragtay xamarweyne maaragtay iyo boondheere iyo marka waa suurad guudi magaalada ka bixinaysaa gaariga jungl marka quruuxdaas dhan way keenaysaa marka waxaan rabnaa bal manafaa waxay kale cajiib ku ah oo hadda rabna inaan u gudbo lahjadihii qortay weliba markii manafay iyo reerku ay hadlayaan lahjadii waxaa ku jirtay xamarka eed marka ma la dhihi karaa riwaayaddaas waxay bilow u tahay lahjadahaas in qoraal ahaan loo ictimaadi karo maaragtay weliba markaa akhrinaysid marka qaarkood markii ugu horeysaan akhriya aniga waa kicin kari waayo ilaa maqda maskaxdeeda aan bedelay oo mugta maskaxda wax akhrinaysa maskaxda aan bedelay oo marka waa la qabsada marka akhriskii maaragtay sheekada manafay se adiga see u akhrisay walaahi sheekada markii la fiirsho mogtahay iskuulis bay leeyihiin markii laga sheeko faneeda la sheegayo iyo suugaanta o dhanba dabcan laakiin markii sheeko faneeda laga sheekeynayo iskuulka uu raacay maxamed daahir qoraaga sheekadu waxaa isleedahay dhinaca aada buu uga dhabeeyey oo sheekadan iyo waxan waxaa ka mid a yani madrasadan la dhaha almadrasa alwaaqiciya jilayaasha iyo se u sheekaysanayaan iyo karakterkoodu siduu yahay waa in intii loo dhoweyn karo waaqica ay u dhowaataa waa in qofkan akhrisanaya uuna dareemin
وحما الأول ولا عبوري إذا ما الأول كلا عبوري مكتي وحكير دوايا هذا نلاش هذا سامين بدن كمية لنا يا مركب وحكوكو ليشتي معنا فاي ده حمروين الدكان يكون على تينو كرديقو محو هاي أبيه إنه أذيع حمروين كو كل شيء كو برباري ولين الدكان كرديقو ولا شدنا وكرديقو قبل مجال هذا أنت وحبرتي مجال دي وفرفرانتي وللقويسكي كتر سر قويس كان كلاته إسبرانا يعني أحمد جامع يرير جامع يجانا أو سيدوكل مركا هل كا جوجل استواس لذا دين على هجدة دين على فكر كحتى رياضة إنه حكم النقانية وحيابها قف أسود وينا يا شو أسود وينا واقع أس كصاحرة يا وشيء كذا بدنا هذي كله وحين النقانية سامك تهدي الميرة لقف يرى تبين جرأة هذو كوه هذلو رياضة وينا وكوه هذلا يقف أفرتن جرأة ما كنت جرأة ويستيدا يعني قف حمر وين الجوجا هدي وكو هذا تصالحان إريه دي جريبا لك جهد لاي أو ماشي قراءك وكل شيء ويستيدا يعني مركوا إن شيء كذا نوح وكل جلاي يا لقديسة أما إريهان هالنقطة أما حبك واحد لاي هالنقطة ومركو كل جلستان عمرو سديك على حركة أدب وقرح بطنه يعني ولهله ولك يعني قراءه إنه إنه كفريسيو قف كان يف إريديسي يلهجديسي ينتي وين عندنا نوويا لتيو شيء كذا هذه قف كان قراء قف كان قرية كل جيس النقطة يعني حتى ضدك كلاتنا إسق أفكيسي أيكو هذلان ندا وين ما يعلمس marka inta badan marka akhriyay riwaayadan qof nin novelist ah ayaa ku soo noqonay madaxeega waa ninka la dhaho Gabriel Garcia waxaan ka akhriyay riwaayadan la dhaho Mitaamil min al-Uzla oo noocan ma boqolka sane ma aragtay wuxuu ka sheekeynaya dad taariikhda Colombia laakiin si dramaysan u sheekeynaya oo waliba wuxuu isku xiraya wixii la dhahay dhaqankii iyo wixii hadaasada lahay marka waxa dareemaysa mushkiladkii bulshada ee istiidooyinka dhaqankii iyo hadaasada iyo dabaqadka ka dhaxdhashay bulshada iyo dhaqamadoodii ayuu wuxuu rabaa hal mar inuu taariikheeyo marka waxa fahmay waxa arkay maxamed daahir afrax inuu isagana oo noocan ma madrasas u dhawaa in istiidooyinka bulshada ku dhex jirto تاريخ ليه يوم ما أردت طبقات كهذه كلها هي إن شيء كذا نقصه قد بيناي. مرك حرام أنا كمشكلة ممكن مشكلة على حتى هذه شيء كذا معنا في إنجليزي قرن على حد. واحد صور قال أهلين مرك إنه أطر تنتو شيء كوين كله بحيو نوبل برايس كله بحيو. مرك سيبل سي ليه كرت شيء كوين سو مالذا وا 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 أدنك واللغة واللوسو جين كراسي ولا حلان هرتا ارين اسكا علوس وي جيرتا او قبصا تا قفقه قراغا او قفقه قراغي وحيابا اوغو هري اس ويدينايو قفكن شيكدا قريا شيكدا يادو قريسا شيكدا و خو قريا انو تسالهان ددكا سومااليدو اي اخريستان marka halkaas waxi keenaysa inu af soomaali ku qoro dhaqankii soomaalidii si u fikireen inay aad uga muuqato وأفرح حبك أوقاتي تصالحان موضوع هذا وكان له حق له نور الدين فرح سنة موضوع هان مركز أرمه بالشدة كمان ديرابان لكن نور الدين وحط دارتي ضد عن صومالي أهين إنه الله الله مركز هذا يجو إسم الشيكة ورنايا يا وحيكو كل دوانان يان وحيابها أي تنين يان وحيابها أي صوم وجن يان مركز تنوحي كيني سام مركز مركي qofka soomaaliga ah qofkan qoraaga ah sheekadan af soomaaliga ku qoran ee sida u qoran sidee ku gaari kartaa wax qofku kaliye sameyn karo ma aha af soomaaliga luqadii caalamka kamid ma aha oo qoloyinka waxaan daneynaa luqadan weyn luqada caalamka tahay markii sheekadan la tarjumana in badan macnaheedi kamida ayaa lumaya oo tusaale ahaan dhadhanka ay ku yeelanayso markay soomaaliga tahay marka ingiriiska tahay sidoo kale ma noqonayso waxa lagu qasbanaanaya in la ingiriiseeyo dhadhan kale ee loo yeelo shaahu asagoo isla shaah u yahay ayuu xun yeelan karaa muqtay marba dhadhan iyo naga gaaraha oo ku haboono ya marka geedaha lagu daro
marba geedaha lagu daro marka waa in geedo cajabiya dadka deegaankaasa waa in lagu daraa iyadoo nafarkii isbedelay markaan wax isleeyahay waa culays haysanaya muxuu ahaayey sheekada af soomaaliga ku qoran tartanka caalamka in laga qiimeeyo waa culays waana waa wax u baahan in inta la daneeyo lasoo geliyo tarjumaad u baahan doonta waa hawl culus dabcan waana hawl dabcan waana loo baahan yahay oo lagama maarmayo laakiin hawl qoraagu uu qaban karo ama shaqo xataa isaga u taala ma aha ma aha horta daa'ima luqad marka aad rabtid inaad ku qortid waxay leedahay qaab fikri leedahay oo psychologiyad gooniya leedahay luqadaas haddaad ka baxda luqad kale wax ku qortid waxaa laga yaabaa inaad isla sidii aad waxad u qorin taas waa mid xadidayso qofka qoraage waxaa kaloo xadidaya yaad la hadlaysaa yaad u qoraysaa sheekadan masalan ibraahim hawd iyo maxamed daahir afraax waa dadkii doorta waay inay af soomaali wax ku qoraan annagoo kasoo tegayno qaabka tacbiirka iyo qaabka maaragtay sheekada u dhigayaan waxaa kaloo maaragtay ay go'aansadeen oo ka dhex muuqato inay soomaalidu la hadlaan nuuradiin faarax iyo tiimka kaleoo maaragtay english wax ku qoro iyaga way caddahay jamhuurka ee la hadlayaan marka inta badan mushkilad waxaa dhacdo markii ay qofka intuu luqad u barto luqadaas uu ku fikiro inuu damco luqad kalin wax ku qoro oo waxaa imaanayso inay standardki uu ku fikiraha inay islogto haa dabcan culayskeedaa way leedahay saa darteed qofka laftirkiisu isagu labadaas siyood isku dhadhan kuma keenaayo sida badan marka saa darteed bay u adkaataa suugaanta oo dhanba marka la turjumayo ama ha noqoto suugaantan tiraabta ah ama ha noqoto gabayada sida badan laba qof oo kala duwan baa sameeya luqad ahaan buu u tarjumaa kadibba waxaa loo dhiibaa marka qof ku fikiraya luqadaa loo tarjumay caqligeedii ilaan qofkan tarjumaya mugtay waxay u badan tahay tusaale ahaan haddii sheekadan ay ku qornayd af soomaali oo la rabo in ingiriisi loo tarjumo waa qof labadii luqadood isla yaqaana maadaamuu labadii luqadood isla yaqaano waa la hubaa dhaqanka luqadaa ingiriiska marka la joogo intuu ka yaqaanaa way kooban tahay hadda hadduu ilmo ku dhashay oo ku dhex barbaaran yahay waxbaa ka duwan oo dhaqankii soomaaliga barxay markaas waxaa loo dhiibaa marka qof kaleeto oo midabkii u yeela dib intuu u akhriyo usoo dejiya qaybtii midabayntii ingiriiska waa halkaas inaad luqad ka guurtid luqad kale aad u guurtid culayskeeda leedahay tarjumadana culays kale leedahay oo dhaqamadu isku daraamo ma aha dhaqamadan isku dhadhan maaha isku shay kuma qoslaan tusaale ahaan wixii dhadhanka u yeelayay sheekadan qaybtan daraamahee ku jirtay oo dadku ay dhadhansanaayeen xiisaha abuuraysay ah ummaduhu way ku kala duwanaanayaan sida haddaba marka la joogo oo hata isla soomaalida marka baadiyaha la tago iyo marka magaalada la joogo farqi baa imanaya soo maha marka waa saas oo kale marka waa culayskeeda yeelana dabcan sida badan saa darteed qofka qole ma turjumo dad kale ha turjuma waxaa la geliyaa dad waxyaabaha usii tababaran marka waa hawl kaloo culus dabcan sheekooyinka soomaaliduna fursadaa ma helin sheekooyinka soomaalida way jiraan dad inay isku dayaan inay tarjumaan laakiin waa yacni way soo dhadhoweynayaan laakiin meeshii ma gaarsiinayaan sababta waxay u baahan tahay wax ka yar ballaaran ani waxaa isleeyahay horta waa laga maarmaan waa in la tarjumo sheekooyinkeena oo ingiliisi si caalamka u akhriyaan laakiin marka laakiin waa in la falgalo maaragtay caqabadahan oo tarjumada dul saaran si ay caalamka u akhriyaan sheekooyinka soomaalida marka caqabadahaas haddii lala falgalo waxaa imaanaya marka in oo sheekada ala aqal la qurxiyo maaragtay soomaalida hadda mushkilada dhacda waxaa ka mid ah sheekadan oo uu qoray sheekooyinka uu qoray magaciisii nuuruddiin faaraxa qaar carabi loo tarjumay gaabaad dareemaysaa marka sheekada inay nuxurka inuu gaab ku jiro adabkii inuu gaab ku jiraa dareemaysaa aad iyo aad hadda sheekadan aad tilmaamaysay muxuu ahaaye 100 caam min alcuzla waxyaabaha u keenaya in markaad akhriso inay sheekadan manafay kuu muuqato labada bulsho ee labada sheeko faneed ay soo bandhigayaan iyo marxaladay marayaan baa iska agdhow tusaale ahaan haddii isla xilligaas sheekada laga sheekayn lahaa yurub oo kale dhaqanka iyo kala duwanaansho weyn baa imaanaya laakiin latin america
oo marxaladda marka la fiirsho isbeddelka bulsho ee marayno aynu iska agdhownahay labadii dhaqan ay isdhaafayaan habka loo fikirayo aynu iska agdhownahay waxyaabahaas waxay keenayaan dabcan meelo kale aan ku yar kala duwanaano laakiin marka la eego isbeddelka bulsho ee socda iyo xilligaas saa darteed baa waxyaabo fara badan ay keenaysaa inay iska shabahaan haddii laakiin isla xilligaas laga qoro sheeko kale oo ama Maraykanka ka hadlaysa waqooyiga Maraykanka ama Yurub ka hadlaysa ama Australia ka hadlaysa sheekadu way ka duwanaan lahayd oo dhadhankan oo kaleeto ma ama habka ay raaceen labada qoraa xataa hadda isku mid noqdaan muxuu ahaay labada bulshada kala duwan hadda laakiin labada bulshana way isku dhow yihiin habkii ay raaceenna wuu is shabahay marka taasaa waxay keenaysay inay muxuu ahaay inaad adigu saa tan u xiiseynayso oo kale tanna aad u dhadhansato waana muhiim dabcan aada u mahadsan tahay waa halkan aan kusoo gabagabeyna sheeko wadaag insha allah waxaan rajeynaynaa inaa maalin kale iyo mawduuc kale aan iskugu imaano aada u mahadsan tahay.